qani aad u mahadsan tahay sida hadda ugu dhawaajisato xamuuda adduunyada marka qaarkood waxyaaba oo waxaa jiro rabaani ah boqolkii sano lasoo dhaafay galbeedka iyo maraykanka adduunyada ayagaa hogaaminaya haddii dhaqaal ahaan laheeday haddii military ahaan laheeday iyo haddii siyaasad ahaan laheeday marka adduunyadana waxaa dabiici ah in boqol sano kasta kadibba ay wax isbedelaan marka waxaa moodaa wax awoodda bini aadanka ka baxsan inay socdaan sida hadda aan ka dhawaajisay marka hore cudurro oo corona imaaday adduunyadii dhibaatadaasaa ka dhacay haddana dagaalaa ka dhacay haddoo haddana ay islaa dagaaladii way qaboobeen haddana waxaa imaaday abaaro iyo kuleyl iyo dab oo iswato marka maanta yurub waxay laqdahay ama barbalad ka haystaa dhinaca cuntada oo waxaa jiro inay dhibaatooyin badan ay ka haystaan cuntooyinkii oo la heli lahaa maxaa yeele marka uu roob la-aan ay dhacdo oo dadkii beerihii waxay bashaa waayaan waxaa arkaya hadda mar dhaweyd beeraha canabka oo yurub holland oo kale iyo canabkii oo soo bixi lahaa oo la la-yahay macnaha roob dartiis biyo la-aan u haysato marka haddii aan maqli jirno soomaaliya abaaraha ka jiro cunto la-aanaa ka jirto dadkiiaa gaajo u dhimanayo maanta kuma koobna kuwii daqbixiyaasha loogu yeeri jiray marka macnaha waa circulationka ayagoo ku imaaday weli waxyaabaha aadka oo loo hadalhayo waxay tahay cimilada caalamka macnaha waxaa leeyahay adduunyadii markaa aragto warshadaha waxay hawada ku deelayaan hawo oo kuleyl ah iyo chemicals iyo waxyaaba wasaqe wixiiaa marka waxay saameyn ku yeelatay inay cimilada caalamka isbedesho marka hadda waxaa aada marka loo hadalhayaa haddii ay raashinkii waxay cunaan waayaan dabcan dhaqaalihiina oo aada u liito maxaa lahaa wadamadii kale oo africa ama ayagana aysan diyaar u ahayn aysan quudin karin beerahoodii way haystaa example soomaaliya oo kale dhul fiixan wax soo saar la haystaa laakiin technology ay waddan kale ku quudiso ama u iibgeysa ma hayso marka hadda francisco kale waxaa arkay meelaha qaarkood webiyada qaarkood oo qalalay haddaa arki jirto webiyada shabeelle iyo juba ama waxaa laa labadii soomaaliya oo qaleel naqanayo oo caruurta ay kubad ku cayaarayaan maanta yurub iyo francisco iyo ka jirtaa marka arrintan waa anaga marka waxaan ka fiirinahaa se galganacsi ahaan bal dhaqaalaha maxay saameyn ku yeelan kartaa kow waxaa imaan kara wax loo yaqaano sicir bar maxaa dadka markay waxay cunaan waayeen baahidii iyo dhaqaalihii waxna demand and supply inaa dadka lacag way haystaan laakiin raashin ma lahayo dalabkiia jiro baahidan lama xaqiibtiri karo sidoo kale dad badan macnaha yurub marka la fiirsho waxaa ku xiran wadamo badan oo caalamka ah warshadihii meeshay ku yaalin hadday warshadihii marka wax ay dib u sameeyaan ma heli karaan marka taas marka waxay keenen xataa africa saameyn ay ku yeelle maxaa yaele africa hadhow waxaa laga yaabaa raashimo badan oo africa yili in loo yurub loo suuq geeyo haddii yurub loo suuq geeyo marka dadkaas maadaama ay lacag haystaan dadka africa jooga lacag ma haystaan marka waxaa abuurmi doono dartan lagu jiro marka rashin africa yaalla africa yaalla dadkii africa jooga marka in ay nolosha qaali ku noqoto raawo macnaha lacagihii nin lacag haysta markuu yimaado dadkan weli wa shirkadaha iyo beeraleyd iyo waxaa laga yaabaa haddii aan tusaale usoo qaadano kiish bariis ah oo maanta muqdisho yaalla haddii la yiraa yurubiyaanka u baahan halkii boqol doolar shacabka soomaaliyeed ku iibsan lahaayeen laba boqol oo doolar ay iibinayaan reer yurub ku iibsanayaan in la doorbido in la doorbido marka xagga loo wada qaado haddii xagga loo wada qaado marka africa maxaa ku dhacay marka anaga meesha aan ka fiirinan waxay tahay dabcan kuma faraxsan dad bini aadan inay gaajo iyo abaar iyo ku dhacaan haddana laakiin dhinaca kale saameynta ay annaga nagu yeelanayso oo africa joogno iyo adduunyadii kale taas waa mid midda labaadna waxaa macquula marka siyadaa aan sheegay adduunyada waa tilkale ayaabna daawlaha soo shalay haddii ayaga ay ahaayeen deeqbixiyaal cuntada ayagay africa usoo qaadayeen waxaa suurtagal e marka wiilyan oo boqol ka sano soo socoto in la arko africa oo cunto u qaadayso yurub oo reer galbeedka ayagana ay dhahayaan maxaa yeele hadda wadamadan inta badan ayaga waxaa laga yaabaa inay haystaan technologiyadii laakiin beerihii wax soo saarkii kale oo dabiiciga ahaa waxaa uga badan africa marka arrintaa waa arrin hadda isbuucan aada loo hadlahayo teda kale waxaa intaas dheer daba aada u kacay anaa markuu kulaalkii batay geedihii way qalaleen dabaa ka dhaxay hadda francisco kale dabaa ka kaxay wadamo kale oo yurub dabaa ka kaxay aan kala ogeyn sanadii bar ka hor in laba sana ka hor inay hadmarinayaa oo uu muddo gubanayay kaymihii maraykanka oo kale amazon amazon yas muddo gubanayay gubanayay marka waxaa moodaa kulaylka jiro abaarihii dhacay isbedelka cimilada wixii oo dhan marka inay maanta ay ay marka qodobkan si aan usoo gabagabeyno saameynta ugu badan ee abaaraha yurub ka jira
population code ama shacab code way badan ah intaas waxa dheer dad badan oo Afrika ka tagay Asia ka tagay oo Latin America ka imaaday ayuu wada isugu tagay marka eedana saameyn badan ay ku yaalaysa marka kulay yeetaabaneysa ayay si gaar ah u taabataa laakiin again Africa ma huri doonto waxa la Afrika waxa bilaaban doonto in sida ay sheegayna raashinkeeda iyo waxeeda loo qaado Europe taas oo eedana saameyn ku yeelan